وعنا ونكسن إذا لهان تيم با خيارتا يا صاحب بذا هودا نجلا صعدو ميل كستة وتشوكتن با حزب جا هي تلاضة دلك إيتوبيا اللي هم جا عابو برواقه جدي سافرينتا أي مانتا وح عشر أي كويشن مجال ده عدي سببا حارونتا دلك إيتوبيا هالكاسي أو لجاجا أرين صدي وعشر كا حالات غريبا دلك إيتوبيا جبي همبا شركاسي أو لوجد دوديا xaaladda adag ee dalku oo galay iyo waliba dagaalka haatan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia ay wajahayso loona soo jiro wax ka yar 100 kilometir ama wax lamid ah ayaa waxa lagu gaaray go'aan degdeg ah ama go'aan kama dambaysa oo la sheegay in uu la jaanqaadayo xaaladda dalka Ethiopia uu ku jiro ee ah ni walowba iska dhici ninka kugu soo aadan ama si kale hadii aanu dhigo ni walowba faca iska dhici ni walowba ninka kugu soo aada adigu iska cili aqalku ma shaqeynaya caarad dhubta ayaa shaqeynaysa halkaasi ayaa go'aankaasi markale ay qaadatay dawladda Ethiopia waxaase uu kaga duwan yahay go'aamadii hore horey marka go'aanka loo gaaro waxa loo diri jiray askar waxa la kicin jiray diyaarado waxa la diri jiray dabaabad iyo taangiyo waxaa la ugu dambeyntii ay gaadhay dumarkii caruurta oo kaca haatan waxa uu goostay gudiga ama gudiga fulinta ee golaha xisbiga barwaaqo ee dalka Ethiopia ka taliya in nin waliba uu kursigiisa difaacdo oo hore garabka u saarto dagaalkana aado waa go'aan iyo gudoon aad moodo inuu yahay kii ugu macquulsanaa ee ugu saxsanaa ee aan la isla sugin ee ni waluba isaga oo kursigiisa gadaanka haysta uu galaya duurka waxa horka ayaa hadaba waa ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Ethiopia insa loogu dhawaaqay waa filaya jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Ethiopia مدن أبي أحمد علي أما دكتور كورنيل أبي أحمد علي أي وحى وهرك عيا أو هجامين عيا بقلال كم ذا حسب جبر واقو أما هجامين تا حسب جبر واقو الدل كيتو بيحكمة وأنا وكذا واقعي إن أدور كجلي أو محام كذا هذايتو أنت أن دبر برهان ليس لا صور دافين وهل كذا أو قلت جيو هدبر رئيس الوزراء أبي أحمد علي وحاو هجاميي بالللية هي بقلال كم ذا أما كمانان كم ذا حسب جبر واقو وحسب جيهرة EBRDF أودي الركتي إن BB أو كهرتجي إن إصلاح حسب جي EBRDF أو يو سو جاري مال لقوم مجابو دبر سينا يا دبر برهان ده ذا هل كاسي أيا بلنك وياي هدبر رئيس الوزراء أبي أحمد علي oo isagu garwadeen oo ah ciidamada BB da qaybahooda Bileyska iyo waliba Federal Police ka maleeshiyaadka haweenka dumarka caruurta odayaasha culimada diinka in orthodox wixii oo dhan ba isagu hoggaaminaya ayaa dhisaaba waxa uu sheegay in uu horkacayo waxana uu dalbaday waa duco waxa uu ka dalbaday qof kasta oo afrikaana ama dhammaan dadka madow say u dhan yihiin qof kasta oo madaw ah waxa uu ka dalbaday in uu u soo duceeyo si aanay ushu uga dhicin isaga iyo xisbigiisa oo nimanka daalimiinta ah ee TPLF inaan ilaahay ku salidin ee ilaahay u dhabarka uga jabiyo ayaa uu ka dalbaday dhammaanba dadka madaw meel kasta oo dunida ay ka joogan waa intooda nool baan filayaa in ay u soo duceeyaan oo ay ducada ka soo daba tuuraan in uu maaragtayto in halkaasii uu guul iyo libin kala soo hoydo ayaa uu ka dalbaday waxana ra'iisul wasaare Abiy Ahmed la filaya maalinka bari ah in maaragtayto jiid hore in uu ka soo muuqdo caawana malahayde waa in waa kulli waa la iska gaabin intii muddo laakin saydooni baa noqoto waa go'aan ka soo baxay xisbiga talada dalka Ethiopia haya ee barwaaqo ayaa waxa lagu sheegay nin waliba inuu kursigiisa difaacdo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed Calina caawa fiidki ayaa uu ku dhawaaqay in kursigiisa uu difaacanayo oo aan ciyaar lagaga qaadaynin
waxana uu dalbaday in loo soo duceeyo oo ducada lagu soo kabo oo intaas ay dadka madawga ahay heel ooga dhigan isaga iyo xukuumadiisa waxa xusid mudan in raisul wasaare Abiy Ahmed Cali habayrate ee u baahanin ama ba una dalbanin ducada dadka cadaanka iyo taageeradooda toona waxa uu yiri waxa ugu filan ducada dadka cadaanka taa ayaan maartay dalbanaya isaga iyo maleeshiyaadkiisina ee waxa uu sheegay inay dhaqaaqayaan ila hadda ciidanka militaryga aha ee la iskuma halayn karo oo isagaaba hore u sheegay oo shacabka ugu baaqay in ay dagaalamaan oo aanay cid kale ka sugin in ay difaacaan ama ba in ay maxan ku yiraahdaayto booskoodi galaan qof walbana waxa uu muddo dheer ugu baaqay raisul wasaare Abiy Ahmed Cali in uu guto waajibaadkiisa qaran ee ku aadan difaaca dalka Itoobiya yaani marka dalka Itoobiya lagu leeyahay waa difaaca kursiga yaalla meesha la yiraahdo arati kilo ee uu isagu marka fadhiyo hadda aragto nin afrikaano hore dalka la difaaco dalka wuxuu u yaqaanaa afrikaanku nin walba waa kursigiisa weey marka Itoobiya cirka lagama soo duulin dhulkana balaaya kama soo bixin kuwii isaga kursiga ku wareejiyay unbaa u quuri waayey iyagii baa ku haysta marka de yani dalka la difaaco waa nooc maaragtay xogaa aad moodo dadka in lagu xaq lagu yasayo ama caqligooda lagu caayayo war kursiga ii difaaca hadduu dhihi lahaa wuxuu noqon lahaa haliyey ka mid ah haliyeyada Afrika say dooniba ha noqoto ee xisbiga talada dalka Itoobiya haya ee barwaaqo guddigiisa fulinta ayaa kulan ay maanta yeesheen oo ay ku yeesheen magaalada Addis ee xarunta dalka Itoobiya waxa ay ku go'aamiyeen in dalka ay difaacaan yacni waa sida iyagu ay u dhigeen in dalka ay difaacaan in dalka la difaaco oo laga hortago cadawga dalka ku soo duulay iyaga fiicnaan lahaa in la weydiiyo marka waxay yidhaahdeen cadawga dalka ku soo duulay waa in laga difaaco yaa difaaci dadkii hore oo dhan waa tageen intaasoo bilood baa lagu hayay dalka la difaaco ninkii dhiig shubaya iyo ninkii dhacaan shubaya iyo ninkii dhawaaqayaba ugu dambeyn waxay ku soo ururtay nin walowba kursigaaga garabka saaro xildhibaanada horey baa loogu sheegay oo la yidhi nin walowba kursigaaga qaado dhufayska la aad wasiirada sidoo kale waa loo sheegay aniga nimankaa wasiirada anaga saaxiibnahay baa ku jira waxaan dhihi lahaa isaga soo dhuumo muddo badanna waa wada shaqaynaynay runtii oo dadka ila mid ma aha aad iyo aad buu maaragtay yuu iigaga duwan yahay dadka ilaahay ha nabadgeliyaan leeyahay ilaahay ha ka dhowro cadowga nimankaa TPLF muddo dheer buu la dagaalamayay waa la wada dagaalamaynay wasiir buu iigu ahaa aniga waa mudane Xasan Macalin ow Muxamed weeyaan haddana ah saan filayo ganacsiga miyaa laygu yiri wax noocaas meeshii wax laga ganacsadayo ma joogay Xasanow waxaan dhihi lahaa isaga imow ilaahay baa qaadiray qaniyo haweyne carradeennii baynu maaragtaayto dib inuu isaga abaabulayna marka waxaan leeyahay wasiiradii niolowa waxaa la yidhi kursigaaga garabka saaro maxaan ku dhahay to niolowa wuxuu qaadan karaa ha qaato waxaan leeyahay Xasan Macalin isaga imow walaale meesha ilaahay baa qaadirahe ma joogto maanta xilli meel ay dhaaftay geeska qabo way soo mooday say dooniba ha noqoto dhammaanba mas-uuliyiintii dowladda Itoobiya ee xisbigii muxuu ahaa xisbigii barwaaqo duurkay galeen daa maqli jirteen jabhad baa duurka gashay iyo TPLF baa buuraha fuushay iyo caawa Abiy Ahmed baa duurka galay waxaanu ka dalbaday afrikaanka ninkii habaaraya iyo ninkii u ducaynaya kulli isaga u taalaa dhammaanba dadka afrikaanka waxa uu ka dalbaday in maaragtaayto ay u soo duceeyeen mudane aadan faarax ibraahin maxaan ku yidhaahdaayto waa madaxa xisbiga barwaaqo ee xarunta dhexe yacni si kale haddaan u dhigo iyagu madax bay yidhaahdaan waa guddoomiyaha golaha dhexe baan filayaa ee xisbiga barwaaqo isna waxaan filayaa war ninkaa ku garab sawiran weeye doctor Corneil Abiy Ahmed ninkaa ku garab sawiran weye yacni la yaab ma laha waa Corneil waana doctor waana ina Xaaji Cali wey ninku ciyaar maaha Abiy Ahmed Cali waa doctor waa Corneil doctor Abiy Ahmed Xaaji Cali sida wey marka barasho wanaagsan baan leeyahay dhammaantiinba waxaana filayaa halkaasi
isaga iyo nimanka kale waxaan leenahay wada guuleysta ma doonayno kaliyi inuu guuleysto abi waxaan rabnaa inay isla guuleystaan oo abina guuleysto een qolada depression uu guuleysto laga ma yaabana inaan u kala heelino waayo walaba maxaan ku jiraahay to iyagu iska keen xiga iyaga iska keen yaqaana iyaga isku diina iyaga dawlad soo wada aha iyaga nacfi ay ku heshiin waayeen ku dagaalamaya markaan naga u duceynayna waxaan leenahay wada guuleysta abiyo guuleyso depression adna guuleyso inta soo hadhe ee binjiga fadhida iyaguna maxaan ku jiraahay to marka haydin kula kacaan hadana isla wada guuleysta yaan la kala adkaanin hawshu ha socoto waa muhiimada een maxaan ku jiraahay to aniga aragtidayda wey ugu dambeyn akhyaarta iyo saaxiibada halkan nagala socda waxaan leeyahay soo dhawaada hadii aan ugu celiyo saaxiibada haatan nagu soo biiray ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka dimuqraadiga ah ee Ethiopia mudane Colonel Abiy Ahmed Ali oo maca daktar ah waxa uu caawa ka dalbaday gudahaanba dadka madow ee afrikaanka ah in ay u soo duceeyaan waxa uu horkacay kumanaan kamida xisbiga barwaaqo iyo waliba qaybo kale oo kamida een ciidamada lagu magacaabo een federal police-ka iyo maleeshiyaadka iyo ciidamadii gabadhu ay tababartay wixii oo dhan buu horkacay adu waa kala badh magaalada Addis ayaa uu horkacay kadibna waxa uu dalbaday duco ducadaasi een isaga kaliyi kullay een muuna dalbanin baan u maleeynaa waa isaga iyo maamulkiisa waxaana toos uu sheegay inuu u galayo yaani furinta dagaalka een inuu baxay marka ma aanu sheegin laakiin inuu baxayo ee loo soo duceeyo ayuu sheegay waa ku soo duceynaynaa een idinkuna ducada ka daba tuura dhamaantood inay wada guuleystaan ma aha kaliya ducada xaq u ma lehid ninkasta oo dagaal ku jira xaq u leh waa sababtoo ah saad u dhiban tahay ayaa kuwa kale ee raba inay kursiga ku dhaafiyaan iyaguna ay u dhiban yihiin waa bani aadan wey marka labadiinaba waa dhiban tihiin labadiinaba allah idinku adkeeyaan leenahay dhibku waa sii kordho dagaaladu waa sii cuslaadaan hawshu ha socoto waa muhiimadda wey mar haddii duca la dalbanayo waa idin wada ducaynaynaa een halkaa ka sii wadaan leenahay sababtoo ah dee haddaad kala guuleysataan annaga wax noogu jira male oo dan ah adigana dan kuguma qabno iyagana dan kumaana qabin labadiinaba dhib baan idinku qabnay marka ummadda soomaaliyeed waxa weeyaan halkaa mowqifkeeda anaa ku hadlahaya dhammaan meelay joogaanba waxa weeye wada guuleysta abiyo u guuleyso kuwa kasoo horjeedana ha guuleystaan muhiimadu waa intaa meel kasta oo aad joogtaan baa akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo waa galada xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayay waxaan idiin soo wadaa haddii alleh subxaanahu watacaala uu aqbalo een general burhanu jola ayaa isna hadlay waxa uu yidhi 2 million ayaa nala dagaalamaysa oo TPLF warkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii alleh subxaanahu watacaala uu ogolaado tan iyo saragmaqal dambe fi amaanillaah